maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ciidamada culus ee Puntland ayaa xukun ku riday 13 eedaysan oo ka tirsan ururada Al-Shabaab iyo Daacish. Laakiin xukunka lagu riday ayaa hore u soo qaatay Racfaan, waxaana xukunka maanta lagu riday uu ahaa mid kama dambeys ah. Gaashaanna sare Maxamed Aadan Jaamac oo ah garsoor ka socday maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Puntland ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda ay ku riday 13 eedaysan. Maanta taariikhdu tahay 7/1/2020. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxay xukunka ku riday 13 xukumaane oo ah kuwa maxkamadda hortaagan 13 ka xukumaane oo ah kuwa loo haysta kiisaska argagixisada Al-Shabaabka iyo Daacishka 13 kuwa waxay ku riday xukumo kala duwan oo ay ugu sarreysay ciqaabta dilka la yiraahdo. Waxaana dib u toogashada ay maxkamaddu xukuntay 3 ka mid ah. Inta kalena waxay ku xukuntay xabsi kala duwan, xabsi daa'in ilaa xabsi ka hooseeya kala duwan. 13 kaas ay maanta maxkamaddu ka gaaray go'aanka waxa ka dambeeya 7/20 ay bari iyo saad dambe asbuuc soo socda geli doonto oo burses ku jira. Kuwaas waa iyaguna waa kuwa loo haysto ururada argagixisada Al-Shabaabka iyo Daacishka. Iyagana insha Allah hadii Allah idma dhawaan bay maxkamaddu go'aan ka gaari doontaa. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida indhowd waxay u joogtay halkan shaqooyinkaas oo isugu jira kiisaska askaruhu ay galaan iyo kuwa argagixisada. Sidaad ogtihiinba maxkamadda sare iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay iqtisaas u leeyihiin kiisaska argagixisooyinka iyo ciidamada iyo wixii ciidan sheekeeyaha ah. Insha Allahu dhammaanna waxaan doonaynaa in qof walba uu cadaalad helo oo ciddii wixii uu lahaa ama uu xukunkiisa sii tirsado ama uu xorriyad helo. Sidaa darteed waxaan dhowaan soo gabagabayn doonaa dhammaan racfaalayaasha racfaanada soo qaatay oo ku sugan gobolka Bari. Xasan Maxamuud waa Bari Xasan Kayd, Shabeelle TV, Boosaaso.